magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Gumalgaarka oo ah Jubbaland ayaa maanta waxaa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedkaasi ka daafurtay mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada maamulkaasi Jubbaland. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkani loogu furay wasaaradda waxbarashada oo loogu talagalay in lagu tayeeyo tayada macallimiinta iyo sidoo kale waxbarashada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Aan qorsheyno aan helno waxbarasho tayo leh haddana aan helno. Marka mar walba muhiimadda waxaa weeye in qorshaha ay lasla walwado oo haddana ay leedahay meel tiigs leemis ay laisku fahansan yahay. Mar walba wax plan hadday plan garaysan yahay waxba ma halaawayaan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa shirka maanta in furmaayo 3 maalmood soconahay. Waxaan idin leeyahay in local faa'iidaysto skills in knowledge-kii qorshihii intaba laisla qaato. Waxaan ku soo dhaweynaa waana furinaa shirka insha allah. Wasiir dowladaha wasaaradda ayaa waxa uu bogaadiyey in shirkani oo noqon doono mid wax badan u tari doono waayaha waxbarashada ee maamulkaasi dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkani maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Zikriyo Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.